أديكوا محمد كاهين واد قراني صايو ده واحد يجوا أبال جود حرق مركي عدو سير كهرمها جودها النقطي وحن كلها هاي ما أنت أنا كوبيا سجاشن كيا ما أنت ما أنت أنا عدي ودولة دعيدا كده هلا مدي أياد كو أياد أياد ديال قوق بتوع ديدني ما أنت أنا ودني وح وكلها هاي قلوب بدت صار كه كهرم من الرع سليبان إبراهيم محمود أو كتر سن حس بيجا معارض كأه ودني أو قيبك مدور باهن تأكل هذا لي مجال هذا برع أي وحاء كهل لي خلاف كشرعي أود حي حكومة الصومالي لان يحس بيدا معارض كأه كؤادن دور شوين كم دحتو يدا يتأرض السياسة دا الصومالي لان سياسي أي وباقي حكومة الصومالي لان يحس بيجا كل مية إن أي راعان شروع دا ودن كأويا لا إسلام كان دور شوين ك الصومالي لان سدي أصو كله الريان أي أقبطو سياسي سليبان ايا اسقو هاد الكيسة سيواتا وحا او فرين دور حل ايا كفتان اه او ديري وسيرك اريمها قده السومالي لان محمد كاهن احمد اسقو او حسوسيي دعدوين او شاقي ان اي سوكا لمرين وسيرك ارين تان خلافك دور الشادا رنتي واحد مودعين معارضكو هدانو نهينا ان كنت هاجن هاي قضب دستورية ان حكومة دونا اي قضب كفر عميد دستوركا ay ku doodayso hadda waxaan doonayaa inaan isku taago qodobada dastuuriga ah ee ka hadlaya arintan marka ugu horeysa anagu waxaanu taaganahay qodobka 88 ee dastuurka oo sheegaya in doorashada madaxtooyadu ama samaxilka madaxweynuhu ay tahay 5 sano waxa kale oo aanu taaganahay qodobka 83 xubintiisa labaad oo iyaduna sheegaysa in doorashada madaxtooyada la qabto dhamaadka xilliga madaxweynaha bil ka hor sidaa awgeed waxa aan halkan ka cadeynaynaa waan bulshada reer Soomaaliland aan u cadeynaynaa in doorashada madaxtooyadu ay ku mudaysan tahay bisha 12aad 13aad doodan xukuumaduna waxa ay nuxurkeedu xambaarsan yahay xirfoodiin haddii bulshada Soomaaliland waxaan u sheegayaa xirfoodiin waxa uu ka farcamay distorka oo waxa weeyaan qodob ka farcamay distorka doorashada madaxtooyada waa distori qodobka 188 waxa uu sheegayaa mabaadiida distorka oo inay saldhig u tahay diinta islaamka xeerarka dalkana uu ugu sareeyo xeerka distoriga ah xeer kasta oo ka hor imaanaya distorkana ay waxba kama jiraan u yahay sidaa awgeed xirfoodiin oo qodobka 88 iyo qodobka 83 dastuurku marka ay meesha yaaliin xirfoodiin shaqayn maayo ama maxkamadi qaraarka ku soo saarto ama golayaasha iyo madaxweynuhu qaraarka ku soo saaraan maxamed kaahin oo aan marna abti oo ay marna aan habar wadaagnahay maxamed kaahin oo iyo muuse bixi waxaan leeyahay SNM waa ku soo celceliseen in badan hase yeeshee SNM waxa ay noqotay in ku shahiiday iyo in ka sheekaysay in ku baraaday iyo in ku balanbashay SNM waxa ay noqotay leenaysay iyo in wali cadaaladii iyo caga juuglayn iyo carjuuq dhaay ku socoto aniga aabahay halganki waa ku dhintay Ibraahim Maxamuud buu ahaa wuxuu ku dhintay karashka isagoo oo halka jid gooyay Maxamed Cali uu ciidan u dhiibay oo yahay halka jidkaasi aan la soo maray walaalkaygii curad maxamed ibraahin wuxuu 48kii uu ku dhintay daalaco kadib markii uu soo qaaday sahankii dagaalkii buurta lagu galiyay cid waliba way garanaysaa daalacu maanta ku aasay curad ku xigeenkayagii axmed ibraahin isagoo gaari tignika wada ayay miino la kacday oo labadiisii indhood uu ku waayay qoysaska maxamed kaahin reer maxamed kaahin iyo muuse bixi qoysaskooda maxay halkankii kaga dhintay baynu leenahay waxa laalay wax kaga dhintay ma jiraan iyaguna waa inta ciyaareysa caanaha dhamaysa ee caana walaynaysa haddii maxamed kaahin waxaan xasuusinayaa AD9 berigii aynu galnay cadaadli garka warsamaxaad ayaa nagaga hadhay intaad noogu soo qudbadaysay oo aad tiri magaalada dooxba ka sokeeya idinkii adiga iyo Ibraahim Dheegow iyo ciidan kale ila ma aad dooxa ku dhaadhacdan wax rasaasi ah riidina afartii barkii baan soo galnay cadaad oo timi dayaarad yar baa inagu guud meeraalaysatay waxaa tiri dagaal dayaaradii wax duqeynaysay
ayaa laba saacadood kadib imanaysa ee kabaxa meesha waanu ku diidnay halkii baad nagaga tagtay kowdii maalin maanu ka baxnay wax dayaa oo noo yimi iyo wax duqaynay jiray si nabadgeliyaa baanu markii dambe wada waxaan kaloo ku xasuusinayaa koob iyo sagaashankii qabtay ninkii habeenkii cashada kuu keenay baan ahaa markii dambena soddon nin oo ciise muuse berigaa qabiilnimada aynagu yaro badnayd ayaanu xasan yoonis ugu tagnay waxaanu ku nihi faadumo jaamac baa dhashae dee halkan inaad ku qabato may ahayn way nagu yara ma garanaysaa cagajuglayn iyo cartan iyo maxaa yidhaahdaa iyo tusaalayn ayaanu kugu sii daynay maalintaa waxaasan yoonis annaga kaa sii daynay adiguna maxamed kaahin oo waad garanaysaayo dee waxaad igu abaal guday xarig markii aad wasiirka arrimaha gudaha noqotay waxaan ku leeyahay maantana koob iyo sagaashankii iyo maanta maalintaana adig oo dowladda ciidankeedii hala mideeya ayaad dee lagugu qabtay aad diidanayd maantana wadani waxa uu ku leeyahay qodobada distoorka aha ka hor imanee raac markaa intaasay ku dhan tahay waxaan ku leeyahay sharciga ku soo noqo sidaas ayaan kugula tardaarmaya waa fahmi kayse xirsi bulsha t v burco hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda Dahab Shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed